arinta badda waxan kale boorta badda soo si fiican yahay aanu intiraaf ku helayno anigu 20 ka mitir 20 ka kilometir aan intiraaf ku helayno waan uga hambalyeynaya musabbixi halkan waxaan uga diraya hambalyo yar oo galay musabbixi waxaan leeyahay dadka gabay duruuf muqataal lagaga doodayo marka waa dariiq yaalla iyo diinta shay galow marka dunyada iyo xoolaha lagu dirso caayo marka waa dunyada iyo qabiil jira dirayteeda marka waa dalka iyo dawladda deerka naafaca afartaad inna inta kadib deel ma ku arur shubur dibnahana qaar baa ka dhahay lagana diidaya ana andreesiyo u xiro dahab dhalaala iyo dunida u xii jooga iyo halqigu hayga dawad afartaad daboolay ee haddaan sare u soo duulay maantana dadaal muuse aan idin dareensiyo madaxweyne daacada oo dadaalo weeyana waa ka dalkii iyo dadkii horumar gaarsiiyo waxa dabaqyo ka haya ee daara kala jeedaynta laami dilinaysa isaga deero oo dhigay annagana salaan dira way laabtu dahanayso dambigeeda naga hoos dadaalkaaga siibada oo dalkii iyo dadka baa ilaahay ku darajin dambiga ugu xusheeliya dibaha loo doorto war dalkana loo daayo waa madaxa doorkooda intaa waxaan ku daraya muusoo sida kale gurbaa tahay qaad kulmaad ka soo saxiibaa baa 24 ka soo bilaasha inta kale waan ku garaa xasan lahay waxa salaam ya sax aad baa maasata tiif soo hore odhey wala waxa weeyaan hadalkii badda ayaa hadal hayn dhaliyay maxaad mid iyo laba kale walaahi arayaan weesheer dhaliyay kale dalku horumar badan buu baahan yahay madaxweynaha waa madaxweyne qaranka dalka u dooranay meeshii dalka dad iyo weesheer garanaya arrinkaas uu fiican yahay waxaan hadda intaba naxway naga qaadi kan maaso sheeshiisiya la gelaya gowdhi marka horumar iyo wax walba bulshada u baahan tahay dalkina lagu soo kordhiyo iyem wax kale heshiisana wala gelaya dowladna wax raac maanta la iskama qaado aan waxay gaad ban soo dhawelaya waay aad oo maashanta haa soo dhaw arinta wadan Soomaaliya waay waxay leeyahay waad ban soo dhawelaya wax raac hayo ma hadda wax ma fahmo wuxuu wani isbedelay waay marka Soomaaliland way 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 gaabnayd dabeylada way iska furteen ha ku biirso dabeylada asoogasho waay waay aad iyo aad waan dhawaa aad damaasantii waxa weeye arintii badda oo hadal hayn dhalisay baa jirtay maxaad ka leedahay fikraddaada anigu fikirkayga waxaan ka leeyahay jamhuuriyadda Soomaaliland waa madax bannaan tahay ka tashigeeda iyo maamulka jamhuuriyadda Soomaaliland hoggaambaynuna u leena walaalbaynu u leena cid kale wax laga weydiinaya ma jirto talaabadeena waa soo dhaweynayna waana mid horumar leh waan inteena 2-3 sano aynu eegaynay weeye markaas aan anigu aan qabaa inay tahay xaq aynu leenahay waayida maxaad u diraysaa Soomaaliya iyaduna qeyla ka bilaabantay inaanay Soomaaliland waxaan leeyahay horta waxa la yidhi maalinta roosiga Jabuuti aan saxaafadda aan la isu marinin hadallo kulul dhinaca shacabka iyo dhinaca xukuumadda waxaan leeyahay ku soo noqda heshiiskii Jabuuti sidii wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland sheegay aboolajis ka bixiya in aan arkaa dib u qaad qaadaan hata shirkii Bembe ka sheegay Jabuuti waxa ila midnimada Soomaaliya ayaanu kaga wada hadlayna lagama wada hadlay laba dowlad oo wada hadlaan baa lagaga hadlay saas baan leenahay ku soo noqda baan leenahay aad iyo aad halkii ilaaliya aad oo maasantahay aad iyo aad arinti badda maxaad ka leedahay inta dhalisay arinti badda waxa kale wixii wax inoo qabanaya oo in soo dhaweyna waxa la wixii wax inoo qabanaya mareekan ma soo dhaweyna Greece soo dhaweyna Faransiis soo dhaweyna Italy soo dhaweyna boqolkiiba lixeen haddii aan qaadanayo kuna 40 qaataan ee wax lagu feenay horumarka adduunkuna horumarka wuxuu ku gaadhaa dadkooda soo dhaweystintay dadkooda soo dhaweysto ee horumar uu gaadha marka taasan leh aad iyo aad damaasanta waa dhawe waxa weeyaan saaxib arintii badda hadal haynta dhalisay maxaad ka leedahay fikraddaada fikraddaada waxaan ka leeyahay waxa weeye horta dadku isku nool yahay haddii 20 kilometer la sheegayo uu bixiyo musabbihi haddii meesha ka gireeyey oo aanu ictiraaf ku helayno waa soo dhaweynayna anaga waa soo dhaweynayna haddii aanu ictiraaf ku helayno waa soo dhaweynayna soo dhaweynayna madaxweyne waad ku mahadsantaa haddii calanka yada laga taagayo hadda kala muxuu ku aadaa hadal baad haddii laga taagayo calanka yada qaramada madaxweyne waa soo dhaweynayna madaxweyne waa aan leenahay waa ku mahadsantaa laakiin haddii aan ictiraafayn hadda joogti baan la arkaa waa ku kale anigu farada waa soo dhaweynaya waxaan leeyahay soo dhawaada waayo dukaanka waxa loo furay in wax laga ganacsado Soomaa hadii la xiro iyo waxbaan hadii la xiro waa saxriya marka waxaan leeyahay toobada dowlad saarayna wax kororsi iyo amni iyo wax kasta naga dhaxeeyaan anigu waxaan leeyahay soo dhawaada waa leeyahay soo dhawaada hadii wixii anaga wax inoo qabanay ama wax lagu yeelay ama isku tiirsanaanayno waan ogolahay hadalka Soomaaliya ka soo yeedana waxaan leeyahay dib u yeer wax la aamusana waa macaa wax la yeero waa macaa kana nagaale hadaan Ethiopia siinay hadaan Kristo siinaba anagaale yadoo tawo siinaba anagaale waxaan leeyahay soo dhaweey baan leeyahay aad iyo aad waxaan mana santii wariyay tiif
وأنا كده يا رب يا حبيبي صاحب هذا الحين بدأ السارتي بطل محاكلة وعن كله يعني هشيس كيتوب جاي سمالام بحياة وهشيس ربع أنا وقت كثير وأنا صدق وين ده الشعب كي يكون ولا مقرب برعنا أي وعن لا يعني صدق صار نقول سرادين إنه أنا ما هو البوم مري سمالام ما تغير غيره سيا هذا القسمال يقصو يعني وعن لا صدق كاسة نقول سرادين إنه محي موسي وانت ما تقال لي يعني بدان بحني عدان دونان كينا بدان مجاله يهود بان كينا يتوبيا لي احنا ياهي يهود بان كينا بدان دونان كينا اما مكرين هذا وقت جيد دلال كيس السعودية الصومالية ودي حيين شعب الله كنا هنا فير سومالان دولد من السعودة ويسا يتوبيا يهي كانوا كوب احسننا يتوبيا يهي ما انتمانا نولانين تشيل كاو قروح البدان دالي يرده مون نولانين هدا هلكا aan ku badbaadiyay biyashood aadiyad marka waxaan leeyahay Itoobiya waxay nagaa mudan tahay inuu mahad cilmo ee waddanka dhan hadii ay u baahan tahay waan gacantaan ka gelinayna aadiyad Soomaaliya waxaan leeyahay team formation la hadlay si gaar ah la hadlayaa waqti ay xilka haysay formation xilka hayay waqti ay formation xilka hayay waynigi nagu dagaalay meel walba naga soo xiray xoolihii naga xanibay ee caalamka dhan naga dagaalamay maanta way diin doonaan inuu baan leeyahay idinka oo noqno dagaalkii la socday oo ku jiray oo SSC noo soo raacay oo wadanka Greece naga dagaalamay maanta ayaa ka soo hadashan baraha bulshada way diin doonaan inuu baan leeyahay team formation lagu kalifay inaan xitaa Ethiopia u galo aad iyo aad iyo aad baan waxaan arkay sabab yar oo aad arinta aad ay tahay badda maxaa sabada aad ka leedahay fikradeeda waxan kale ahay waa talaabo hore loo qaaday aad iyo aad baan u hambalyeynaya si fiican xukuumadda iyo intii ka shaqaysay aad baan u hambalyeynaa dalkeenu ixtiraaf buu baahan yahay wada shaqayn buu baahan yahay sagaal dowladood baa Djibouti kula saldhig military aad iyo aad ayna isku ma haysto ayay kama hadasho teenana hadii waxooda cadiifada way iska jiraan dadku isku wada aragti maaha aad iyo aad baan u soo dhaweynaa waxaan horumarinaa taraayada dalkana wax ku taraayada dadkana wax ku taraayada waxaan kareysa Soomaaliya qeyl ka soo yeedhay hambalyaanu waxaan u dareenaa kuwa qolada Soomaaliya ninti sawa dar yara tu kalan waxaad ninti sawa dar yara ya tu kalan ku dara tiina maamusha u leenahay tan tagta iyo yar hadalku idin ka xumaan baan leenahay aad yaa dabaas waa soo dhaweynaya walaal wadawada ma sa tahayen markuba hadoonay ku ka dhigto barnaamijka doorka la isku haysta afka u kacsan anigu waxaan ahay waxaan erayga ka soo horjeeda anigu in xasan sheekh iyo Soomaaliya taageerto wad in leebiyo badda inaga ale badu waa Soomaaliland waan leebiyo lama aha bilaash baan ku siinayna inta aanu saxayxno waan wala wadaa inaa kaali bilaash ku diga farmaajo iyo ninka ka hanjabaya Itoobiya iyo farmaajo turi ka soo hanjabay iyo bergu dalka Soomaaliya haystay afar badad oo saxayxay wareysiga mid wadaasiyadiisa wadkaysa YouTube-ka wuxuu kaga hadlayaa in badda Soomaaliya iibinayo waliba dalalka jaarka la ay sida boqolka milyan Itoobiya inuu ka iibinayo saxayxayaad ay maal gashanayaan maanta wuxuu ka hadlayaa aragtidiisa ilaana ogolayn badda la iibinayo kaga soo horjeeda horumarka iyo atraafka dastuurka iyo Soomaaliland waxaan qof walba oo Soomaaliland garan muwaadin u sheegaya inuu taageero aqbalo soo dhaweeyo aqoonsiga golayaasha xidhiidhka caalamiga ah marka aad eegto marka dastuurka dhiganayso waxaan ku qoran waddan aan la ictiraafsanayn hadii waddan aan la ictiraafsanayn dal uu maal gashado la aqoonsan yahay ictiraafka qayb ka mid ah weeyii si fiican marka waxaan u soo dhaweynaya waan ogolahay aan niyadda maasan horta wariye tii faraad baan ma naqaya horta haday noqoto badda laga sheekeyay horta badda nima kama naasi waan ka kareen madaxweynaha heshiiskiisa kuma jirto daraga waan si nafad ilaa 10 kilometer iskoor waan ka kareen nimagaas markeen heshiis kareen gaadhnayna ma heshiis sax ah nimagaas badda ku qaadaraya waqti kasta way ka bixi kareen oo mar daraf understood baa leedahay waa heshiis ay labada qofba koox walba markay doonto ay ka bixi kareyso nimanka xambaar aan u soo noqo waa nimanka xambaar ee baa taqliye ilaa xalay madaxweynaha maanta waa hadlay wuxuu allaale wuxuu badda bixin meen iyo badda sidan weeye warkii dambe wuxuu ku soo gabagabey Itoobiya haday doorayso bad anaga aan soo marto marka aad arkay aniga xeerada halaynaa Soomaaliya annagu saar kuga tagnay aanu kuga maqanay sadon sala dhidi ka bariyeen ixtiraafe nimankaasina aad arkay aniga saddex shuu madaxweynaha ay u yeelay ayaanu ku helay mid kale dalka Soomaaliya waxa ka qadan war adar shan waxa leen waxa kaliya leen naga rabo magaraysa waxa leen hadii bariga Afrika gobolada wadamada bariga Afrika aad ka heshaan ixtiraaf wadamada caalamka aad keenaysaa warbaahinta waxaan ku helay kuugu qowdweynaa bariga Afrika
أوتوبيا وحلنا نمكا سود هذا دولة دولة شعب كسبة لنا حلنا آي سود وين مكا آي سود وين وكده هو لال مريم أريد أبدأ هذا الحين تقدر السيم حد كله أريد أن هذا الحين تقدر السيم حد كله يا مركو رأي أوتوبيا سوماليا أنا قلت سومالا ما ليدا سومالا أيا لقوا أيا ليدا هذا إغريس كمان يمشي تكران شري ما أنت يا نوديش كتكران وش كتك إيه مكان أنا قصدي دي بانه تكوي أنا وكيري سومالي أنا بحرو شيء جيّا لكي شال تكن تعالى إلى ده أي مركا كهوس كلا يتوبيا لكي كي كاب بدي ما تري يبي هو سير هو حدو كلا تشكت هو سير يا حدو تو ولا تبي ده حدو تو هو سير أنا ترخي كلاتي وحنا ما كتري هو وحنا لا مستر هو عندي هذا الشيخ نجد أما هو صوت له أما هو كلا صوت له هو وحنا إنك نجيان كريميس داري ساقي سمال لأنه إله رجل يجريه نجد أنت أنت أسألوا الشيخ يا رب